gudoomiyaha ee golaha shacabka, gudoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, golaha wasiirada, labada gole aqalka sare iyo golaha shacabka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, allah mahadle oo runtii caawa halkan isugu kaa keenay. Meeshaan neecawda ah oo qurxoon oo wanaagsan waxaan uga mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo baarlamaanka labada aqal oo runtii kalfadhiga hadda ugu dambeeyey lahaad shaqo aad iyo aad runtii loogu baahan yahay oo muuqda u qabtay, khaasatanna aan wax ka sii raahdo baarlamaankan tobnaad. anigu waxaan aaminsanahay inaad ka duwan tihiin kii sagaalaad iyo siddeedaad iyo kuwii ka horreeyey. waxaa uga duwan tihiin runtii, waxaa qayb ka tihiin ama aad hormood ka tihiin xasilinta iyo deganaanshaha dowladnimo oo ahayd wax horey loo waayey oo dib noo dhigay. waxaad bannaanka ka istaagteen wax alla wixii khilaaf ah. dowladnimo sideedu waa iska crisis oo waxa weeye wax la manage gareeyo. hadba dhibkii yimaada ileen waxaa la maamulayaa 15 iyo 20 milyan dad gaaraye oo weliba xaalad adag soo maray oo 30 sano dhib ah soo maray, duruufo badan ay jiraan. marka waa imaan annagana dee soomaalidana waa u samaysannahayba khilaaf iyo iska horimaad iyo murmu waa u samaysannahay, iyo qof walba inuu sidiisa u boqran yahay waa u samaysannahay. xaqiiqatan waxay ka fogaadeen wax alla wixii khilaaf ahaa, waxay ka fogaadeen wax alla wixii dhibaato u keeni karay dowladnimada iyo ama dib u dhac u keeni karay. waxaa arkaysaan oo leeyahay waa la qabtay, waxay ka ahaayeen hormood ayay ka ahaayeen, horseed ayay ka ahaayeen. la-aantood deganaanshahooda iyo xasiloonadooda iyo wadashaqeyn la-aantoodana wixii la qabtay lama qabteen. marka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. tan labaad, wada shaqaynta dowladda dhexdeeda ah. dhaqankii siyaasadeed oo hore waa bedelnay oo waxaan ku bedelnay wada shaqayn. waa sax, perfect ma jiro. ilaahay unbaa yaa dhan, bini aadan baan nahay, khaldaad waa iska imaan, dhib waa iska imaan karaa. laakiin waxaan ku dadaalnay in aan dhexdeena wada shaqayno, in madaxtooyada iyo golaha wasiiradu ay wada shaqeeyaan, golaha wasiirada iyo labada aqal ay wada shaqeeyaan, dowlad ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed oo iyagu sovereigntigii ah, iyagu dowladnimadii iska leh, inaan wada shaqeyno. waxa weeye wada shaqeyntaasna qayb weyn waxaa ka ah golaha labada aqal ayaa qayb weyn ka ah. tan saddexaad, in aan kala madax bannaannahay. waa caddeennay in hay-ad walba oo dastuuri ah hay-adaha kale ay ka madax bannaan yihiin, way muuqataa oo wax isku dhex jira ma jiraan oo nala arki maayo. waa sax, lobby waa jiraa, laakiin waxaan u dhaafnay golaha wasiiradu inay hawshooda qabsadaan, labada aqalna hawshooda ay qabsadaan. taas xaqiiqatan waa wax runtii nagu cusub. waxay keentay marka inaan shuruuc badan ay ansixiyaan wada shaqayntaas. waa saad maqlayseen, 22 sharci iyo ansixiyeen, 22 iyo ansixiyeen, laba kalena waa la yaalla. macnaheedu waxay tahay juhdigay geliyeen iyo shaqaday qabteen waa markaan leeyahay lamid ma aha kuwii ka horreeyey, waana ku mahadsan yihiin. shuruucdaas waxaa ka mid ah marka kii maanta ay ansixiyeen oo ahaa shalay, oo ahaa kii doorashada, sharcigii doorashada. aad iyo aad ayay runtii ugu mahadsan yihiin. annagu waxaan filaynay in muddo dheer ay qaadanayso, bacdamaa wakhtidan marka lasoo gaaro xoogaha ay timaado iskhilaafaad iyo cudurdaaro fara badan. laakiin runtii aad iyo aad ayaan runtii uga mahadcelinayaa. sharcigaasna wuxuu ka bilowday heshiiskii Baydhabo, yuu ka bilowday.
بيداو مركان سوو تاغناي بيداو اغريمنت دولت غوبلديادي iyo anaga markaan halkaan suu tagnay iyadoo la leeyahay waxba laga ma soo saarayo oo sida uu sheegay duq Cabdulle inta badan dadka Soomaaliyeed masuuliyiinta ah laga ma filo inay wax isku raacaan aan ka soo saarnay in aan ku heshiinay qaabkii doorashada loo sameyn lahaa oo qof walba uu saxay uu committed uu ku noqday qof walba uu saxay heshiiskaas iyo kii khayraadka qaybsiga khayraadka iyadana inaan isku raacnay oo aan wada siixnay waxay ay saxay aan wada siixnay in doorashada 2020-ka ay u dhacdo qof iyo cod shacabka Soomaaliyeed dib in loogu celiyo awoodooda waxay u dhacday in uu noqdo doorasho midaysan wixii ka dambeeyay marka waxaa iska leh diyaarinteeda iyo ka shaqeynteeda xukuumadda iyo labada gole ee baarlamaanka yaa iska leh annagu waxaan soo diyaarinay marka midkii ugu sahlanaa iyo xukuumad soo diyaarisay oo aan islahayn wuxuu mideyn karaa dalka oo single constitution yahdaa oo haddaad tahay xildhibaan inaad mathalayso dalka oo dhan aad mathalayso codka Kismaayo aad ka hesho uu yahay cod aad ka heshay Baydhabo kan Baydhabo aad ka heshay uu yahay mid boosaaso aad ka heshay iyo guud ahaan dalka oo dhan iyadoona cidna la siinayn special status aan la siinayn waxaan u arkaynay inuu yahay kii ugu fududaa kii xoojin lahaa multi-party systemka axsaabaan xoojin lahaa oo xisbi dadku ay u dooran lahaayeen intay u dooran lahaayeen shaqsi anuu marka haddii kaas way kaan rabnay dad badan oo halkan fadhiyana laga yaaba inay ahaayeen kaas inay rabeen waana laga raayay mid kaala la soo baxay anagu kaas waxaan u arkaynay xaqiiqatan inuu ahaa mid aan ku burmood garayn karno aan u sheegi karno shacabka xisbiga matalan dowladdu oo laga yaabo xildhibaano badan inay qayb ka yihiin inaan raacno xildhibaanadaani hawshaas soo qabteen haddaad doonaysaan xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho dib u soo doorto laakiin waxaad la timaadeen mid annaga aan shaqo ku lahayn oo qof walba iskiis uu raadsanayo xilkiisi laakiin aad sheeganaysaan axsaab gaal aad ka sheeganaysaan laakiin dadka waa idinkugu codeynayaan shaqsi ahaan wixii aad tartay dadka aad tartay ama deegaankaas aad tartay qofkii diida marka sharcigaas waa qof aan rabin awoodda dadka in lagu celiyo maxaa yeelay mid annagu aan wadanna maaha waa mid golaha shacabka labada aqal oo shacabka Soomaaliyeed 15 million ama 20 million matalaya ay iyagu keeneen intay guddi u saarteen shirar badan galeen xitaa xamar ay ku filnaan weyday ee dowlada waddamo kale aadeen si ay ugu dhuntaan oo ay u soo saartaan waxa ay u arkaan inay dan u tahay dalka waxaa la filayaa marka bacdamaa kii annagu aan wadanay uusan ahayn inaan lobby ka geli doonno oo dad badan ay u fasiri doonaan inaan isku cabbireenno dharkaas laakiin waa u daynay sharcigaasi waa karaa horteedu yaallaa hortiinaan ku saxiixayaa caawa waxaan codsanayaa gudoomiye labada gudoomiye iyo labada prime minister inay garabkay soo istaagaan caawa laga bilaabo dalku doorashu aaday ha la ogaado bismi illahi raxmaan raxiim madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed markuu arkay qodobka 87-aad farqada koowaad iyo farqada labaad ee dastuurka markuu arkay qodobka 99-aad xarafka fa ee dastuurka markuu arkay warqada gudoomiyaha golaha shacabka baahida loo qabo in la ansixiyo lana meelmariyo sharcigan waxa uu madaxweynuhu soo saaray sharcigan qodobka koowaad laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxiixo sharcigan waxaa si rasmi ah loo ogolaaday sharciga doorashooyinka heer federaal marka uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku saxiixo sharcigan waxaa loo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed Okay.
waxaan u hambalyeynayaa mar kale aan u bogaadinayaa baarlamaanka labada aqal xildhibaanada sharafta leh ayaan u hambalyeynayaa. Waana intaan sheegayo weeye inay yihiin baarlamaankan tobnaad aniga kolleyba fakarkayga iyo ra'yigaya kii ugu fiicnaa ee dalka soo maray. shacabka soomaaliyeed waad aragtaan in dib laydin kugu soo celiyey awooddiinnii, in gacanta laydiin soo geliyey, in golaha shacabka aqalka sare labadaba iyo anigu aan caawa halkan ku seexay inaan doonayno in aad gacanta ku qabsataan awooddiinna, aad ugu codaysaan xisbiga aad doonaysaan iyo shaqhsiga aad doonaysaan, khaasatan dhallinyarada la yidhaahdo 95% oo mustaqbalka iska leh, oo qaarkood aaminsan inuu wakhti badan ka lumay. Hadda awoodda gacantayda kugu jirtaa, waxaa loo baahan yahay in la iska dhigo qoryaha oo qalinka la qaato oo aad codaysaan. aad u codaysaan qofka iyo xisbiga aad isleedihiin waa ugu wanaagsan yahay qabiilka ka fogaada. waxaan doonaynaa doorashadan inay noqoto doorasho nabad ah oo xalaala oo dadkoo dhan ay u siman yihiin, maxaa yeelay waa markii ugu horreysay 50 sano ka bacdi awooddiinnii gacantiina lagu soo celiyey. waxaa laydinka rabaa oo keliya in idinkoo raalli ah aad doorataan cidda aad rabtaan. wakhtigii colaadda, isjiijiidka iyo isriixriixa waa dhammaaday. maanta waxay tahay qofka aad aad dooranayso ama xisbiga aad dooranayso inaad ku doorato wax qabadka xisbiga iyo shakhsigaasi wuxuu u yahay. marna ha ku dooranin dan gaar ah, marna yaan lagu dooran qabiil iyo qabyaalad, maxaa yeelay waa soo marnay 30 sano iyay ummaddeenu dhibaataysanayd, dhiig badan u daatay, hanti badan iyo dhaqaale badan ay burbureen. maanta waxaan u dhaqaaqnay jidkii ama waddadii ama dariiqadii dimuqraadiyadda yaan u dhaqaaqnay. haddii awooddiinnii gacanta lagu soo celiyey, waa inaad u gudataan waajibaadkiinna si nidaamsan, xilkasnimo ay ku jirto, oo dal jeceel ah oo wadaniyad leh. dowladdan waxay ka shaqaynaysaa in loo sinaado oo electionka ama doorashada ay u dhacdo si loo wada siman yahay, oo xaq ah oo xalaal ah oo la arko oo la wada arko. siyaasiyiinta waxaan leeyahay iimaansada shacabkiinna iyo dadkiinna iyo shuruucda hadda jirta oo kanuu kow ka yahay iimaansada, karerid cid gaara ku qaadanaysa ma jiraan hawsha socota. hawshan waxay ka soo bilaabatay hadda waxma bilaaban, waxay ahayd wax soo taxnaa oo soo socday ahayd, marba heer soo maraayey iyo marxalada soo maraayey. waxay soo martay waqti oday dhaqameed uu xildhibaanada soo xulaayey oo garwadeen ka ahaa, madaxweyne ka ahaa, madaxweynihii hore Sheikh Shariif ka ahaa. waxay keentay in xildhibaano ay yimaadaan, xildhibaanadaasi meesha aan soo gaarno ay wax soo gaarsiiyaan. madaxweynihii ku xigay yaa ku yimid oo lagu doortay oo Xasan Sheekh ahaa, isna waa in heeskareeyey kor u qaaday, wuxuu ka dhigay 51 qof in erga ah inay idin soo doortaan, saasaa halkan ku fadhidaan. marka macnaheedu waxay tahay waxay soo qaateen oo ay ku leeyihiin legacy ama taariikhi ku leeyihiin xilliyada iyo marxaladaha aan marayno, oo hadda ay ugu dambayso inaan dadka aan taladii dib ugu celinno iyo awooddoodan dib ugu celinno. marka kareditka kulli waa la wada leeyahay. ugu dambeyn, hawshaani waxaa loo gudbinayaa guddiga doorashada madax bannaan, iyagaa laga rabaa inay la tashi ka sameeyaan oo ay kala tashadaan xildhibaanada, ay kala tashadaan xukuumadda, ay kala tashadaan civil society-ga, ay kala tashadaan dadweynaha guud Soomaaliyeed, ay kala tashadaan dowlad goboleedyada, ay kala tashadaan beesha caalamka ay kala tashadaan. maxaa yeelay talada adaa ku nool, iyada kuguma noola, laakiin shaqo sahlan ma aha. aan u duceyno Allaha u fududeeyo. ugu dambeyn, sanadkan waxay ku aaday 60 guuradii ka soo wareegtay
وقتي أن قادن حرية ده كوني سعال بغلي لحدن كي واللحدن جرسني سنة كان جولاي كودي ده واللحدن جرسني وحيلاه ده هي مركب حصوص قارة ده بلدك وين وأن كفر احنا مجران وضل كي ولي لبعتوين بدن ياجره لكن حصوص يا تاريخ أو حكبر وحكبر النه أو حكوك يبصر النه يلاه ده هي أو أن موجي النه إن أنت أسكاد أدق نهي أو ريزيلينتي أن نهي أو أن موجنو تلكين إن ديبو لسنو أو أن موجنو ديبو شسين دابا إن أن قلنو أو أن موجنو سيدي أنكو كين لهين من نماذا صوماليات أنكو كين لهين معنى هيدو وإن أن ودي استاقنو حصوصتان لحدن سنو صدن سنو وحانا هين دل يدد مدي سن صدن سنونا واكل سعوني وحان ربا إن أن ودي دعي سنو كل جين inta aan ducada bilaabin waxaan idinka codsanayaa guud ahaan umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay xusaan oo la isu diyaariyo oo qof walba qaybtiisa ka qaato kaalintiisa ka qaato haday tahay wax ugu yar geed inaad beerto haday ugu yar tahay inaad qashinka gurigaaga ka hor qaado hadii kalena aad saacad ama laba saacadood usbuuci aad galiso danta guud aad galiso si aan u nadiifsano qof walba meeshu joogo hadda meeshan joogna muqdisho ay nadiif u noqoto burburka ka muuqda ee aan qurxisano aan u ekeysiino dalkii siduu ahaan jiray dal nabad ah oo bilicdiisa iyo quruxdiisa la soo noqday saas darteed qof walba oo Soomaali ah meel kasta uu joogo waajibaadkaas saaran xusuusta lixdan guurada darteed qof walba inuu isxilqaamo oo kaalintiisa qaato wax alla wuxuu ku tari karo dalkiisa iyo deegaankiisa inuu sameeyo aan ducaysanno marka aan ducaysanno ilaahay inuu nabadna siiyo ilaahay inuu dhibka naga dulqaado ilaahay inuu midnimo noo keeno ilaahay dhexdeenna inuu burcad isu mariyo ama farmaajo isu mariyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.